gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee kulmiye mujaahid muuse biixi cabdi ayaa waxa uu hambalyay iyo bogaadeen u diray dhammaanba shacbi weynaha reer somaliland oo uu ku hambalyeeyey munaasabadda idiin mayga. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaadaladiisii ka mid ahaa. bismillahi raxmaan raxiim. shacbiga somaliland guud ahaan waxaan ugu hambalyeynayaa 18 May oo ah maalintii lagu dhawaaqay gooni istaagga Soomaaliland iyo la soo noqoshada qaranimadii Soomaaliland. Idiin May iyo qaranimada Soomaaliland ku dhawaaqideedu waxay soo martay jid dheer oo halgan leh oo nabadayn leh oo qarandhis leh oo horumar dhinacyo badan leh, horumar dowladnimo, horumar dhaqaale, horumar waxbarasho, horumar kaabayaasha dhaqaalaha ah, iyo gaar ahaan bulshada oo dhan koba aqooneed iyo nabadeed iyo horumarada oo kordhay. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu ka hadlay caqabadaha dalka ka jira iyo sida looga bixi karo. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: hase yeeshee adduunyada tiro 9aad ma tognoodo mar walba waxba dhiman, iyadoo aynu horumar weyn gaadhnay, haddana weli waxaa inoo yaalla qabyo badan iyo dhibaatooyin hor yaalla iyo carqalad inagu duba baahan. Waxaa koob kala dhaqaale yaraan, waxaa ka mid ah shaqo la'aan ama inta shaqaysa mushaar ku filan qaadan, waxaa ka mid ah aqoonsi la'aan, waxaa ka mid ah u diyaar garowga cimilada isbedeshay ee keentay abaaraha iyo roob la'aanta oo saamaysay noloshii dadka Soomaaliland oo dhan iyo inta af Soomaaliya ku aasiyay geeska Afrika. Abaaro soo kordhay, roobkii waqtiga imanaya waqtiga duwan yimid, marka deegaankii oo dhan oo isbedel weyn ku yimid ayaa u baahan iyaguna inaan ka gudbno. Waxa laga gudbi karaa waxaas oo dhibaatooyin hor yaalla: midnimo, isku kalsooni, aqoon iyo faham ah in aanu isku tashano oo aanay inaga saarin dhibaato wax laynoo soo sadaqeeyey ama laynoo caawiyey ama bini'aadmi kale gacantii waxba inaga tari mayso. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu baaq u diray dhammaanba dhallinyarada reer Soomaaliland ugu baaqay inay ka shaqeeyaan arrimaha deegaanka. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: dhallinyarada meel kastay joogaanba, miyi magaalo, iyagana waxaan ku borinayaa inay ka qayb galaan dheeraynta dalka, in dhirtaa la beero oo qofkiiba gees raaco. Bal waxaad ka soo qaadaa iminka magaalooyinka qoys guriga waxa usoo hoyo 10 qof 8 qof, shan baa qaangaara ama lix, arday, shaqaale ama iyo shaqaale xoog. Kan aan shaqada lahayn hadduu geed beero waa ajar, waa waxtar dadkii bare. Wuxuu baahan yahay inuu waa god yarood qodo iyo biyo yarood ku shubto, biyaad cabayso amaad ku hiseynaysaa kufura geeska inuu koro. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kelsen TV, Hargeysa.